ugu riyo odan leeyahay kelmadaha ma odhan, laakiin waxaan la yaabay oo la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto ini badowu igu sheegay faahfaahin guddoomiyuhu oo soo dhigin kilibkii anu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo wax la soo dhigaa, tu ka cawdo waa la soo saaraa. Halaa idukuna waa igu riyootamoonaya miidiyuhuna iskugu yahay dhamoonay madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaa idin leeyahay walaalayaa, labakuniyotoddobiyotobankii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka, waxaan idinku taliya oo wargacantiina ku cilmaha war maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhiisa akhriya, war fartiinaha eersanina ee fartiina ku cilmaha baa idhi maydu yeelin. Waa idinkaa maantale fartiyadii eernayay. Maantana waxaan idin leeyahay war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xulay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaali ahayd madaxa bannaaneed baan soo saarnay, waxay ka hortegayaan Soomaaliya nimanka imankeen ka hortaagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray, kacaankii ku barbaaray, inaguna waxaan hadda diyaar gareynay kuwii ku barbaaray madax bannaanee Soomaaliland oo kacaan iyo muqdisho iyo waxaa weligoona maqal kuwaas kan ka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaa waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku doonaysa walaalayaal. Walaalayaa 18-kii bisha waxaan soo saarnay sana guuradeeda 30-aad warqad baan soo saaray ah boosishiga soomaacud ee ka taagaynta wadahadala Soomaaliya. Walaalayaa waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadala la joojiyo. Markii horena qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadaladeedii, innagana khasaaray noo keentay. Waxayna sharciyeenay nidaam iyo dowlad aan shirin baan adduu ka sharciyeenay, iyaguna way ka faa'iidaysteen tiyo. Wixii aan heshiis la galay Sheekh Shariif iyo Xasan, wixii way baabiyeen dowladda imika joogta ee xamar ee farmaajo ka madaxda yahay ee 3 kilomitir xukuntaa, wixiina oo dhan way joojisay. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaado insha allahu tacaala, ajendaha waxaanu ka ugu horeeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadala Soomaaliya ee Soomaaliya, aynu adduunka la macaamilo innagu, iyo in distoorka la furo oo la aqeego wixii naga xumaaday intii allaala intan bilownay aan dib u eegno haddii alla yidhaahdo.